waxaan haysto waxaasa magaaladi haysta lahoogayo baayo waa kuwii daraadka waran wax iga iibsadayna ma jirto inaan ilaah weynay la raajan tola maxaan sameeyaa inaan ilaah naamadana gadan maysan waayey maxaan sameeyaa ninkii nin ahaana uu ii jiifa 20 sano shaqaynayo caanaha ku jira oo jafadeeda ku jira maalinna maanta ahayn baba kaas daraad wixii daraad ba ii yaala magaalo waa ka soo darta meel walba caanaha lala fadhiista ganacsi baa lala fadhiista tola maxaan sameeyaa inaan ilaah weynay la raajan war isagaan soo kicinayaan waa iska warwar iska celcelinayaane la ilaha illa allah muhammad rasuulullah waxaasaan haysta kinin hareerkinin ahaana ka jiifa yaa ilaaha alcaalamiin isagaan u tagayaa un soo kicinaya sida nimsan maaha sidan ku jiri maayaanu kollo inaan isaga soo kiciya ari meelu ii jiifo waryahe warya waryahe warya war maxaa ii jiifta waryaahe labaatan sanaan ganacsanaya adigu halkan ii jiifta maxaa haddaan dhigay waa walaal caani daraad baa ii yaala sida nolol maahe ka qashaqa tag asaagaa magaalada caana keenay de kaala soo aray adduunka balwaayahe inaa lilaah weynaa lay raajacan maya hadda deeqay maxaa kaa xun macnaa ya haaji macaanid rad bay yale hadteena ma badhignay xaqad hurdada ma ka cisay ya maxan ka kicin way caanid rad bay yale si warkaan oo macmiisha aad lahayd macaan macmiish asaaga la caani magaalada keenay waa bal haysa adigu anna waxaan islaaha hurdada halkii laga tusay meesha ii hurday kimi soo dhaca inna adiga kiciye anna waxaan islaaha xamariye kugu balaweelaysa warkaan kugu balaweelaysa waxaan qaad kubal caanid rad bay yale yar gacan yar ma yaa shaqta asaaga way shaqaystaane maxaa ka tusay hurdisaaniga may ari arki maniga maani biilaya may laba sato salaad magaalada nagu hayso ma caanid raad bay yaraani maalin dambe caana gadi maay maanta ay ku dambaysaa may nasu may wallahi baa ilaahay san shaqo tagay ilaahay siiyo naftada caana dambe gadi maay xaq u sheega maanta la baa shaqaynaya haye kala baxnayna oo caana dambe ina sheegin dadka waxan keenay caana kugu ciliiriyay saqajaaminta ee digsiida kula soo fadhiisa asa gala magaalada xagalo habli caana ku cili ku darad ba ii yala anuu maanta ka dambeeyo ninka oo madniga maxay bar caana suuq u gadaay suuqan galaya magaciisa kaliya sheeg gal suuqad arkasaay nimanka caana gadi asa gaadna kala jiifta magaci ID baad tirmiya taa ID ni waxa kala gala maayay anuu kula waxan maqleeyay adeer caana mar dambe ganacsi dambe gali maayo 20 sano ii biil yaadi carruurtaada maanta adoo shaqaysanay caana san rafacayna oo rafacayna fi sabilillah ayuu kala wad kom buuran weey waxa weey ninki saaxiibka yaaban u doonaya inaan hadii aan leedno anu inaad wariyahay walaalay naas kaana ana haawalaya oo caruur yar yar ku korsada oo walaal ma aan wallahi isma dhaantay dhasheed guriga oo ka yimi nin iyo caruur isleeg baan ka yimi buushaaga waa ku siin laha buushaaga maani walba waa ku siin laha inaad aro ay curyaamin galabtay si naad ma qasaaniga haa ku hore lagaal ayay intee neefo antaad ka xasisto tii lacagta dhaw dib baan ka bixinaya baad laga soo saari laaya adiga lacagta laga ma helay inaad aro lacagta laga ma helo kan waxa weey kan kaash ma qaysan ayuu ku jira walaal markaa ayuutada ka dhamaada waa ku siinayaa boqorow dadoo ayuu ku jira taasho bal maanta ii dib adoo ayuu ku jira aniga soo doonayaa waxa sameysa kan lacag kaash weey kaash ma haysa ma walaal ma wax iga dhinta oo ka guriina qaado anaga taana filinka anuu kaash hadaa haysid waan ka qaadanayaa hadii kale igad waxa kale ay keligi hagaan u yibiya nin dhan oo saaxiibkii aba lacag tirsaday oo anaan dilalkii la sugeeyay dilalkii waxaan soo socdaa new teacher bi shawaat waxa uu cid badan asa ku tijerno in soo wacday laasiin in soo kaysa afar musiko bi shawaat shan maade wa ska green wi yahay arti bi sanag caadi yahay sadon sanay inaad arga cadiyay tin soo kicinay maxay maanta na soo kicinay sa jawaab dadadi ya baas wariya hai warina adiga kulaag baa maal barri ga dhiganaya oo rubada lagu dhufay reerkan wuxuu qaban mays deenaadir ku tusana taahay de maxaa kan sano ala saadira walaayo sayan midama silac ku nool sadan gursataan inta ama mid kale iska bay war haa dhisada misku dhaamaysa maxaa dhacayna maxaa dhacay isay goos wasi soo kici la iga soo dhigay hilibki la iga soo dhigay saddex bilood ma shaqayn inta waa ka xishoonay saaku wacnaan biribo wacnaan ilaahay baan ku dhaartay adiga birta ku saari maxaa isbedelay maxaa isbedelay daariga la iga dhigay waa laga dhigay oo la iga dhigay waxa la igu ruleeyahay deyn oo hadbadi gabdhihaas aagayahay ii diiday meesha maxaa soo galay hortaagu maxaa diiday meesha maxaa soo galay anaa adiga waa amtiirki magaalada anaa adiga isheg maanta wanaad yahay saddex sano oo ma santay hor saddex sano maanta wanaad yahay maxaa meesha dhacayna بس هذا انا هذه كذا ما تو وقع يا ما تو هذه انت هاي كسان كو ايغي مارتا ان ارغي غيلك انت امرتك صار لا بس ما بعرف صدق كان عياله
iyo adigoo isaga garaa sidaa waqtaad u dhaami weydid suun baan yeeli doonaa halka ay sii soddon sano jir maaraysay wallaahi saaka waa gartaydii bilaahi jalaa wanaan anu saaka kaca xaq baan u leeyahay inaan kaco asaagii ciyaalkayga annagii waa noloshiiba ka dhacnay ciyaalkayga xafaddii oo dhan baa dambaysada wallaahi waa mahadsantahay salaad aad iyo aad umahadsantahay wiil xasuusiseef xilli fiican bay dalaqda marka waa kacaya insha allah insha allah biidnillahi fiik wariya mahadda ayaad kacdaa war mayaad mahadda ayaa kacdaana ana asli casaysati xooga adeedho duurada iska soo kacday meelaha u qaraabishay tagtay bay kacisay oo qeynay laftay laad iga dhacay haye sigu tiri uniyo laman ba suuq waxay keenan tixiye la soo akfaristay laman aan gadaya laman aan gadaya ah wardeen niman ha oran shaqadtag bay gudbi wallahi laman aan gadaya gudumar dumar dumar waxaan garanayn may nun inaga aniga ku waramay miyo aniga saanta saaka ala sidii bay soo kacisay koodi hilib leheeda waxay tiri waxaan gadab ugu waan ay waati xil dad lagu gudayay jiray sumaha wasladayda gaamaan walba guri hilib baa laga qadin jiray naadir waxay tiri wixii way wada go'een qiiqe way qiiqeen maxaa dhacay marka niman baa magaalada qabsaday baa leeyahay balimankaas tan aadayna ma ku ilaa ugu lahaa waa gruub ayaguna hilib bay keenayaan ha hilib bay keenayaan baa leeyahay iguna waa gruub ruuxan ku wada ninka hilibkan waxaan keenaa islaamaha nagu soo kiciyay ha shoorka ba istaaray waxaan laga helayaa ma raadsanay lugaynna magu tagnaa hilibkay caanaha oo misaa keenay markaa ruuxa ba isaga keenay iimeyl kale nambari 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 si aan raadinayna ha ma tibid maashaallah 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 oo raade deegaankan wuxuu baahan yahay wax caanihii baa u baahan la gado oo hilibkii baa u baahan sariibadihii iyo wixii ma habaysaad iyo islaamihii ma dul tagta ilaahay baan kugu dhaarshay hilibka laga gadanayaa maanta wariya ma maqsaaniga waa arrin wanaagsan arrintaas aad aan ugu farxay ana caanihii waxaan dul geeyay islaamihii iyo meel walba waan geeyay laba meelooda waa caan qabsada taa waxa soo socota heli heli dhabaat way way horta waxa faa'iido ii aniga laba meelood baa waxaan geeyay laba meelood oo faris magaal ah baa caanihii lagu gabaya iyaga kaliya ugu filan tolo isku isku xumaay halkaase isku isku halkaana aan mid geeyo firfircoon oo aan idhaahdo yarkii adeerkan waa haaban wacayaasho ninkaasaa garanaya si loo godo activity u leh waa afar war waa dansanya waa dansanya yarkii isagaan ku celcelinaya wallaahi waa ii faaido islaamahaasaan dul geynayaa ha kaceen haddii doonaan maxaa aniga qof walba dantisa adeer aniga horta aad baabala jecel yahay caanaha way macayin baa ladhaha kana quality fiican kana qiimo jaban caanaygu kana quality fiican ka tayo fiican kana jaban oo wallahi waxaan odhanaya nus nus toon toon ku siiyaan leh hadhi odhanaya shan laas maan siinana cidda kii tiris faaiido lis baan hayaa lis ana lis aho quality wax walba leh marka caanaygu waa lis weyn qof walba dee adeer dhadhankiisa soo raacay iyo baadis marka wallahi maya ninkaasi wax qabad ma fahmin ninkaa baa soo asal salaam aleykum wa aleykum assalaam ninka xaqay ku arki jiray inaad adeer qaboran war war yaa dowligeeba miyaan soo jarmaan islaamana soo kiciyay war ma geedi baan ninkani ninkan aan u garanaya adigana ar wasagii sadon sanay u jaarahay naf war yaa labatan sano kor bay u ka dibisaadiga inuu nin baan baadi goobin oo ninkan baladhig baa xalid meelahan ku sheehay horta bal su'aal baynu weydiinayaa weligiin ma arag idinkoo jarmaada ah saaka maxaa cusub aniga onaga iska jiifi jirnay islaamaha nuu shaqayn jiray tayadu waa caanale waa caanale haye halkaasa caanaha ku gadi jirta bayo cambarada dee hilibka gadi jirtay islaanta hilib lahayd waan garanaya wadiin dariska ahayn waxaa la yidhi niman waaweyn aan xushoonayn baa ku qabsaday suuq iyo caanihii wuxuu baa gadaya nimankaasaan raadinayn waa garta anugu laban bas lahaa adig kula jirtid ninka haddaad aragtid waa garta kowdhe caanihii baabrihii ku cidhiiriyan yahay hilibkii hal nin bana ka amar qaataan baadigu islaantaadu waa caanalay adna islaantaadu hilible
oo idinka idin shaqeyn jiray ha anay sadex sano dad meel ku jiifteen oo maanta yiraahdeen wixii baa naga waxaysan ma samayaan ugu moogta ma inta umba horintaas waa horumar aan la sameeyay waa horumar magaalada lagu soo kordhiyay macaskan digrada weyn ha horumar ha horumar ma irsaqayga la soo afjaray adeer irsaaqada ilaahay ka qoray risqmaan amanin horta anagu koodi anagu risqmaana maniina waa shaqeysanana samaxaan ka shaqeysanana hadii aad aragteen niman digsi ku gaday caanaha oo islaamaha dul fadhiya laamiga fadhiya tii waa shaqeysanaya maxay baa ku jirtaas maxay hayaa nimanka anaa hayaana ninka ka dambeeyay idinku waxa iska daayo waxa iska daayo shaqo ma rabtaan maxaad ka shaqeysaad tii caanaha idii dhiibi lahaa oo hilibkaad gadi lahaydeen oo hawlihii naaso dhan baad waa ninkeena raadin ninka raadin nida wayda dibrada ko ah maxkamada anigu waxaan leeyahay in shaqo la yahay hawlaha wataa ma idinka hurdooyinka soo kiciyay aad ka xuntiin miya iyo hawlaha war shaqaysta rag baaleed ka dhigay xumaan ma aha waa nimankii lagu soo kubaareeyayba kubaar maxay shirkadda caanaha shirkadda hilibka dumar baa lagu tala galay waxan rag baa lagu shaqaysanayaa shaqo dumar war shaqaysanayaan baa rag shaqaysanayaan shaqaysta anigu beerka ugu jiifina maalintii ninka si kale u dilana iyo maanta ugu dhimanay war waa inooyaa marka war waa wada joognaa waa wada joognaa waa wada joognaa naati bidhaaba taa way wada joognaa maana ugu leeyahay waxa wariyay carabiga